madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo uu wehlinayo dhiggiisa dalka eritreya asiyaasa fawarqi ayaa kormeeray cutub ka tirsan ciidanka badda soomaaliya oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay dalka eritreya waxaana labada madaxweyne ay u kuurgaleen xaaladda ciidanka badda kuwaas oo ay u rajeeyeen inay kaalin muuqata ka qaataan howlgallada amni ee ka socda dalka oo dhan gaar ahaanna xeebaha soomaaliya ciidanka ayaa sameeyey dhoolatus ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha jamhuuriyadda waxaana madaxweynuhu uu ka qaatay salaan sharaf isagoo warbixinna ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo la hadlay ciidamadan uu ku bogaadiyey dulqaadka ay ku wajaheen tababarka iyo sida ay uga go'an tahay inay difaacaan qarankooda isagoona uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo sugidda amniga guud ee dalka ugu dambeyntiina madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee soomaaliya si buu yidhi dalka looga saaro kooxaha ugu yeeray argagixisada maxamed cabdulaahi baxnaaniye c b a muqdisho kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda telesom ku shubo 52 senti oo hel 550 MB oo dhaata ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo dhaata ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo ba dhaata ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 52 senti oo hel 450 MB oo dhaata ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo dhaata ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo dhaata ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo dhaata ah ku shubo $10 oo hel 50 GB oo dhaata ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo dhaata ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee kuu samaysay shirkadda telesom taya waa telesom taya waa telesom